maanta baarlamaanku waxa ay ahayd in waajibkii dastuuriga ah kutub oo aan madaxweynaha ku sameynay xilka hayoobin maaha ku xumeyn muuse maaha muuse la nicibi maaha artaagiisa la nicibi laakiin inta dhacday ee dhacdaba dhacday ka dambeysay ee dille ee xadhig leh ee ku tacaddi hantidii guud leh dee la wajacadde ya ila gojacadde maanta maanta muuse wuxuu munaasib la bilxaqiiqiin haddii baarlamaan daacadi jiro oo hor ilaahay u dhiman in xilka laga qaado oo guurtooda anagu markaan loo xilkaqaadno absolute majority dalku markii xeerka awooddiisa la eego guurtiday annaga hayna waa waxay noo qoran ee dastuurka ah ee rectifierka laysla qaatay waan ma hantida labooweya qaadan laayeen waan ma waxa goojacadda ka dhacayna qaadan laayeen war ma ciidankeenna baabaayin qaadan laayeen war ma waxay qaadan lahaayeen cadaaladda maanta sida u socotay qaadan laayeen warma waxay qaadan lahayen inankeennii aynu dhalay aabbiyo hooyaba aynu ahayn oo inagu doobiyay qaadan lahayen waa shacbi nabadda jecel nin walba wuxuu koray nabadda ilaali maanta siyaasaddii waxaa ka buuxa siyaasiyiin noqday gabaari haddaanaan waranka ku day oo weedha ku day oo wacdigii ku day aanaan ku wadin dalka waxba kama qaban karayno anigu xeedajin baanunay xeedajinteeda qaamada baan haysta madaxana tiraan maxaad uguga waxaad uga qaban kari weydiin dalka dalku markii xeerka awooddiisa la eego guurtiday annaga hayna waa waxay noo qoran ee dastuurka ah ee rectifierka laysla qaatay haddii caawa madaxweynaha inta dhacda dhacday aanu eegno madaxweynaha horena waan uga sheegay maanta baarlamaanku waxay ahayd in waajibkii dastuuriga ah kutub oo aan madaxweynaha ku sameynay xilka hayoobin maaha ku xumeyn muuse maaha muuse la nicibi maaha artaagiisa la nicibi laakiin inta dhacday ee dhacdaba dhacday ka dambeysay ee dille ee xadhig leh ee ku tacaddi hantidii guud leh dee la wajacadde ya ila gojacadde maanta maanta muuse wuxuu munaasib la bilxaqiiqiin haddii baarlamaan daacadi jiro oo hor ilaahay u dhiman in xilka laga qaado oo guurtooda anagu markaan loo xilkaga qaadno absolute majority in iyaguna ay kaga qaadaan two-ten saddex meelood oo laba dalkuna usaa ku dawan madaxweyne ku-xigeenkuna laba sano u hayo inta doorasho laga qabanayo ama taa u muddaysan ku dhammaysto laakiin waa kaa awooddayda laakiin sidee ku dhammayn karayna abwaandhagas waad maqlayseen awal waxaad arkiseen buu yihi dhul la balowlaystee dadkii oo la balowlaystay baa jira gaadana baarlamaanku nuu balowlaysay taasaan idin raacinaya ya habar habar baan u kala soconna xusbuxus baan u kala soconna waad naaragteen ya xaqiiqdaa fiican anigu hadalka halkiisaan ugu tahay taas waa taa waxaan idiin sheegayaa horta dee kun qofna waad igu timaadeen kun waxna madaxayga ku soo dhacaya koob hadalkana waad i tiraaheen deyntaas isma qaado intii aad tiraaheen in leeg inaan leegiisiyo weeye ilaan tobanbaad ku hadashay tobanka hadalkoodii inaan mariyo weeye horta waddankii waa ka yimid waddan wanaagsan oo barakaysan oo qurux badan oo shacbi wanaagsan le baan ka yimid laakiin sharaftu ka dhimatay maamulkiisi shacbiga waa shacbi damiir leh dulqaad leh wallaahi inaana axda lahayn warma dil ka dhacayay maanta eegan lahayn hadday shacbigu yihiin shacbi boodaya sida kaa dunida war ma hantida laboobaya qaadan lahayeen war ma waxa goojacadda ka dhacayna qaadan lahayeen war ma ciidankeenna baabaayin qaadan lahayeen war ma waxay qaadan lahaayeen cadaaladda maanta sida u socotay qaadan lahayeen war ma waxay qaadan lahayeen inankeennii aynu dhalay aabbiyo hooyaba aynu ahayn oo inagu doobiyay qaadan lahayeen waa shacbi nabadda jecel nin walba wuxuu koray nabadda ilaali taasuun baanu la ilaalinaa taasuun baanu xeerkana anu anaguna xeerkii u caburinaa markaa laakiinse maanta qaadi kari mayso waxaa la yihi awrku ya adhig awrku raanu qaadi kari uu qaadaa laakiin xadhigka loocan ma qaado maanta waxay meelaysaa somalilan no more waad aragteen inta goob ee maanta ilaahay naga badbaadiyey inu afweynta u dhici gaarno maanta cadaalad darro way jirtaa xuquuqdii dadkoo lagu tacadiyey baa jirta waxaa jirta hantidii qaranka
meeli ma harin anuu xiraadaan mala dhakadaada intina bidaaraha lagu baabnaano guriyaan la balooreen deeluhu meela la bixin male dalinti kaan kaalku caawil aadmi hayso jira arurtu ku ciyaar leeda xafada jigjigeer iyo koodku ku ciyaar laayo wala bihi iskuulkii tibacade halku afweena dhisay ee ahaanta taxaddu xisbiga wala bihi idii shay ma ay khayriyada linki bliiska ee askartu kasoo kicilay ee waajibkooda gudilayeen saldhiga dhexay magaalada amniga ala qalb han war haba la bixiye ninka taajirkii markaa uu dhulka inta leeg la bixiyo ee dantii guuda waxa la garan waayay war inta inna bixisan inta banaan dhaha lacagtii laga qaaday hal la kiciyo saddex dabqadood sida African Village oo dadkii saddex qol iyo laba qodob ciidankii hal looga dhigo adduunyadu waxay noqotay vertical cities korba loo dhisaa si dadka u qaado injineeradii sameyn leen baa jirta waxay ku dhisi kari lahayn laba bilood xaafada dhan ee lagu yiraa African Village shirkii Africa OU da markii la dhisayay bil buu ku dhisay hoggaankii ciidanka asduubto qandaraaskiis waa la dhisi karaa laakiin dee taajir le aanuba isku ballaadhinaya barna flower ka beeranaya aanu taasiin qaadi karayn warma waxaanu qaadi karanaa xarig joogta warma waxaanu qaadi karanaa cabdule marka waxa weeye idinku maanta isbeddelka ku keen laabaatihiin kuwii waddanka la raadin lahaa inay ku soo dabaalaan siduu sharcigu ahaa waxaan idin leeyahay qurba joogta ay saameynta haddeedihiin idinka laftarkiina xildhibaanna mar dhaqaalaa laydinku tuumaya mar garashaa laydinku tuumaya mar ku dhacba laydinku tuumaya war dadkii baahibaa haysa war ummaddu boqolkiiba sideeta waxay ku nooshay harakoob ayay ku nooshay harakoob waa saddex kun afar kun baa lagu cunaa somalilana waa less than ten cents ayuu qof dhan muwaadin ku cuntaynaya oo ninkii ciidankaa wuxuu qaataa hal milyan iyo boqol kun hal milyan iyo boqol kun looba boqol dollar iyo jajab bal ninkan askarigii intaa leh muxuu goojcada ku qab muxuu ka qaban karay caawa arrimaha ciidanka anigu dhexgeli maayo waxaanan u dhexgelin dee jabka dhacay waynu wada aragnaa laakiin ciidanku wuxuu u baaba'ay talxun laas caanood laftirkeeduna waxa ay uga bilaabmay dagaalku waa talxun imisay baryootmeen war dilkan aana laga qabta imisay baryootmeen laha war ciidanka laga dulqaada xisbiyada mucaaridku imisay lahaan war ciidankaynu soo qaado war madaxweynuhu wuxuu diiday markii xisbiyadu isqabsadeen war tijaartii maalgelisay ee soo saartay xisbigiisii kulmiye ayuu yidhi waa wada wadani war madahabshiil baa wadani war meelka ismaaciil warmitan haystaa wadani war macabdikariin maxamediido markii madaxtooyada siinaanya galay dhismihii ugu horreeyay boqol iyo labaatan kun renovation ku sameeya wadaniya waa wada wadani buu yidhi culimadii buu ka dabageeyey waa ninka culimo diiday ee caamo diiday ee taajir diiday ee ninkeediiba meesha jooga haddaynu maanta isnahna inaguna la dagaalama waa kale socno kula waana ta keentay maanta beesha walaalaheena ee naga mid ee bariga burci inay soomaaliland ku kutito way kaga habboonayd beelaha kaloo dhan way soo tallaabsadeen ma dhaqisa bay yidhahdeen somalilan somalilan waa in doorasho la qabtaa waa intaa la yeelaabaa la yidhi awal badde waxaynu tiri jiray hay-adaha caalamka soomaa markaasay noolo jiray sidii labadii kun iyo sagaalkii lixdii qodob aynu ku heshiinay markii baarlamaankan la xiray yaa dee waxa hay-adaha caalamka inu soo gaadho soma ahayn anugu waaba ku faraxsan oo nagu baarigaya beesha bariga burca ama olaada ama habar jeclabaan idhaahdo kala furashada maantayna kala furta way nagu kala gutaday waxaana mudsaynayna beesha caalamka u baahnayn waana nagu baarigana tii baa la qaaday tii baa naloo keenay tii baanu sharciyeenay sidii ay ahayd baan u sharciyeenay oon u qurxin maanta xeerarka aanu isku guray 14 iyo 9 doorashada xataa waxaanu ka sii dagaalanay inaanay fuujirka somalilan xeer qabi ahoo dee la yidhaahdo gobol dhinacan laga gala aanu yeelan waana taad aragteen waxaanaynu ka rajaynaynaa maanta guurtiduna sidii aanu ansixinay inay u ansixiyan guurtidu hadday ansixisana xeerkaas wuxuu u tegaya madaxweynaha madaxweynuhuna dee maanta ma hor istaagi karo maalmaalina wax la hor istaagin baa jirta waxaana lagu ducaynaya isaga laftirkiisuna inuu sidaa xeerka uu ku sii daayo guurtiduna ku sii dayso doorashadana ku galo kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet